wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliya madan Axmed Muumin Seed iyo Saaka waxa uu saddex diyaaradood oo nooca lagula dagaalamay ayaa kala wareegay hay'adda FAO munaasabadda wareejinta diyaaradahan oo ka qabsantay garoonka diyaaradaha ee Cagaar International Airport ee magaalada Hargeysa waxa wasiirka kala qayb galay maareeyaha madaxda Soomaaliland mas'uuliyiin ka socotay hay'adda FAO iyo mas'uuliyiin kale horena waxa halkaasii ka hadlay madaxa Soomaaliland ee hay'adda FAO aanu faahfaahin muhiimadda ay leeyihiin diyaaradahan iyo sida ay qayb uga qaadan doonaan la dagaalanka ayaa diyaaradahani waxa weeyaan masaafad dheer bay jarayaan oo marka ku yaro loo eego waxaan qaadayaan muxuu ahaayay sunta ama dawada loogu talagalay inay disho ayaxa waxaan hawada ku jiraysaa muddo ka badan tii hore marka imika laftigeedana qeyladhaan ayaa ka jirta dhinaca galbeedka Soomaaliland marka hawsha iyada ah ayaanu daafurkeedii u joognaa maanta halkan qodobka kale waxa weeyaan meesha ku jira isaguna in aan halkan uga mahadnaqo wasaaradda beeraha oo uu hogaaminayo wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed dadaalkii badnaa oo dhinaca Soomaaliland ka sameeyey iyo isku xirkii badnaa ee hay'adaha sidoo kale waxaan yar mahad celinayaa madaxdii sare ee FAO oo iyaguna dadaalka badan la muujiyey dowladda Soomaaliland sida hawshan wax looga qaban lahaa waxaan intaa xusayaa oo kale in ay deeqbixiyaal ka qayb qaatay ay jiraan hawshan iyada ah kuwaas oo kale ah World Bank-ga USAID-ga iyo muxuu ahaayay barnaamijka loo yaqaano SERF sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland Axmed Muumin Seed waxaana sidaasi oo kale wasiirka wasaaradda beeraha ee Soomaaliland uu mahadceliyay hay'adda FAO iyo cod kasta oo gacan ka geysatay kala shaqaynta arrimaha beeraha iyo la dagaalanka yaxa sidaad ogtihiin runtii diyaaradan maanta taagan waa saddex xabo laba diyaaradood oo hore oo iyaguna muddo badan nala joogaynaa maalin dhaweyd bay noqdeen oo waqtigii loogu talagalay uu ka dhammaaday dabadeedna waxaan fahamnay diyaar in waxoogaa gaab ayaxu uu soo yaraanayo dabadeedna waxaa nagu soo kordhay haddana inuu mar labaad ayaxu dib noogu soo noqday isagoo maalmahan u dambeeyay ee weliba shalay iyo daraad iyo tikorisa saddex maalmood ba naga soo weeraray dhinaca galbeedka Soomaaliland isagoo nooga yimid dhinaca Itoobiya iyo wadamadan kale aanu jaarka nahay sidaa dadsi baan haddana hay-adda muxuu ahaye hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO oo runtii aan wada shaqayn badan leenahay aanu dalab haddana uga dalbannay bal haddana in diyaaradihii maadaama kuwii hore aan fasaanay diyaaradda dambe lanoo keeno oo la diyaaradihii hore helikoptarka ahaa diyaaradaha ka dambeeya ka casrisan in lanoo keeno maadaama ay xisii badanayo in kuwa casri lanoo keeno maga runtii aad baan ugu mahadcelinayaa hay-adda iyo World Bank-ka iyo USAID iyo muxuu ahaay saduuqa UN SERF isaguna ku jira qaybta wax naga caawinaysaba inta baan mahadcelinayaa runtii annaga farxad iyo guul bay noo tahay runtii waayo hawshaan hayn ayaa baaxad leh oo weyn oo mas-uuliyadna saaran waxa weeye inaanu badbaadino beeraleyda oo runtii dhibaatooyin badan soo food saareen dhinacyaha ayuu runtii sidiisaba wax nagu bilaabmay 2019-kii bishii lixaad ilaa imiku aynu ku jirno 2020-kii si xawliya ayuu xunu socdaa markii dambe waxaanu anaga iyo hay-adda FAO oo aan wada shaqeyn dowleenahay waxaanu sameynay dadaal badan dadaal ka badan oo hay-addu runtii ay ka qayb qaadatay inay markiiba noo keento muxuu ahaay baabuur lix baabuur oo ay jinnadii saaran yihiin inay haddana tababar siiso shaqaalaha wasaaradda inay haddana keento waxyaabo badan oo diriiskii la gashan lahaa lagula dagaalami lahaa muxuu ahaay diriiskii la gashan lahaa noqoto bahalihii dhabarka shaqaalaha wasaaradda ku qaadanaya ha noqoto baabuurtii ha noqoto mishiinadii baabuurta saarna ha noqoto waxaasoo dhan runtii hay-adda FAO ayaa gacan naga siisay iyaga iyo USAID iyo banko waxay all banko waxay naga caawiyeen haddana diyaaradan maanta horteena taagan taas runtii anagu waxay noo tahay mahadnaq waanu mahadcelinayaa waan xusaynaa runtii waana dadaal badan oo ay runtii ay hay-addu samaysay maanta diyaaradan horteena taagan diyaaradii hore waxay ahayd diyaarado qaadkoodu ay qaadayaan u yaryahay diyaaradan waxay kaga duwan diyaaradii hore laba waa diyaaradaha qomaatiga ugu xaya helikoptarka diyaaradda naga dambeysana waa diyaaradaha waxay leedahay taayiradii oo iyadu waxay fadhiisan doontaa halkan madaarka unbay ka duuleysaa madaarka kusoo noqonaysaa maga diyaaradda waxaanu isticmaalaynaa xagga dambe joogta sahan baanu isticmaalaynaa
diyaaradahan saddexda ay saaka wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland ay dalka keentay ayaa ku soo beegmaya iyadoo horena laba diyaaradood oo nooca lagu dagaalamay ee xudalka Ruushi joogeen isla markaana waxay ku noqon doonaan inay xoojiyaan isla markaana qayb liba ay ka qaataan sidii ay xasilo dabar jari lahaa Cabdirisaaq Ahmed Cabdi Karim Soo News TV Hargeysa.